munaasabad ballaaran lagu dahfuray xarunta gaalkacyo ay ku leedahay shirkadda TX Trades and Investment oo ka shaqeysa suuqa sarifka iyo lacagaha qalaad ayaa laga furay magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Munaasabadda ayaa waxa ka soo qayb galay maamulka degmada gaalkacyo, dhalinyaro, haween, qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada gaalkacyo. Ugu horreyn waxa ujeedka iyo shirkadda waxyaabaha ay ka qabanayso magaalada gaalkacyo ka warbixiyey mid ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadda TX, Maxamed Weerax, oo sheegay in beer gaalkacyo ay si weyn uga faa'iideysan doonaan shirkadda. Xafladan ugu talagalnay dahfur waa ku mahadsan tihiin kasoo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen iyo sida aad noo ajiibteen iyo waqtigiina qaaliga ah ood nagu bixiseen. Aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinaynaa marka koowaad iyo mar labaad. Tan xigta, shirkadda TX Trades and Investment Company waa shirkad maalgashi oo ka shaqeysa sarifka lacagaha qalaad oo online ah. Kulli in badan oo Soomaali ah way ka horhaysaa heerka ay marayso. Shirkadda TX Trades and Investment waa xaruntii saddexaad ee laga furo gaalkacyo ayaa nasiib u yeelatay gobollada markii aan kasoo tallaabnay Muqdisho. Fasta waxay noqotay baraayadood, waxaan siinay gaalkacyo waa meesha ugu horreysay gobol ah oo aan tallaab usoo qaadnay oo aan isku daynay in aan soo gaarsiino shirkadan maalgashiga ah si dhalinyarada iyo bulsho weynta Soomaaliyeed ay uga faa'iidaan. Marka waa shirkadu hadafkeedu waa kaas. Dhanka kale, intii ay munaasabadda socotay waxaa goobta ka hadlay dadkii ka soo qaybgalay munaasabadda lagu furayay shirkadda TX Trades and Investment oo laga daahfuray magaalada gaalkacyo. Salaam kadib, waxaan mar koowaad bogaadinayaa oo soo dhaweynaynaa shirkadan cusub ee maalgelinta TX Trades and Investment ku soo dhawaada magaalada gaalkacyo. Adeegiina runtii waa loo baahnaa, waana soo dhaweynaynaa. Soo dhaweyn kadib, waxaan rabaa adeeggan cusub ee Soomaaliya ku cusub inaan wax yaroo kooban aan dul istaaga amaan isku dayo inaan bulshada inta aan aqoon aan isku dayo inaan fahansiiyo. Ugu horreyn, magaca Forex oo dadka badan qaarkood laga yaabaa inay maqleen laakiin aan aqoon wuxuu ka kooban yahay laba erey oo la isku geeyey. Ereyga ugu horreeya ee foorta ah wuxuu ka yimid waa foorian, inta dambana oo extano eg waxaa waaye extant. Marka macnaheedu wuxuu noqonayaa waa isku beddelka lacagaha qalaad waay. Aad iyo aad ayay ugu faa'iidayaan, annagana nagama dheera 200 ayay noo jirtaa. Fursadan qaaliga ah waan ka faa'iidaysan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waan u hambalyeen inaa dadka maal gashtay, annagana waan maal gashan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Cid kastana waxaan rabnaa insha allahu tacaala fursadaas qaaliga haysato inay ka faa'iidaysato sidii Soomaalida ugu faa'iidaystay ama adduunka ugu faa'iidaystay. Warka badimaya waxaan u hambalyeenayaa maaragta maadaama dad badan hadalkay leeyihiin. Ugu dambeyn, waxaa munaasabadda soo xiray maamulaha shirkadda TX Trades and Investment ee magaalada gaalkacyo iyo gudoomiyaha dhalinyarada degmada gaalkacyo Baashi Ducaale iyo maayar ku-xigeenka degmada gaalkacyo Cabdiraxmaan Maxamed Axmed oo sheegay in reer gaalkacyo ay si weyn uga faa'iideysan doonaan shirkadda TX Trades and Investment oo magaalada gaalkacyo. Barnaamijka TX maadaama uu yahay dhalinyarta ay tahay indhaha bulshada iyo waxyaabaha maaragtay waxyaabaha casriga ah ee maanta loo gudbayo dhalinyarada ay yihiin waxa fahmi karaa in maaragtay ku soo dhawaadaan. Aniga ka dhalinyar ahaan waxaan inta badan taageeraa kambaniyada, inta badan bulshada ura dhaqaaqa si hadda la socotaan gobolka Mudug ama magaalada gaalkacyo. Waa meelaha inta ugu badan Soomaaliya ganacsigu ugu maaragtay ugu badan yahay. Waayo gaalkacyo waa center Soomaaliya, waa bartilmaamaha la yiraahdo waa centerka Soomaaliya. Marka waxaad dareen kartaa qofki rabo inuu maanta maal gashto inuu isku khasaari. Marka TX waxaa leenahay ma khasaari doontaan, faa'iidana waa inaad haysataan. Waxaan soo dhaweynaynaa kambaniga cusub ee TX oo ka shaqayn doona sarifka lacagaha qalaad. Kulli kambaniyo badan baa ka soo horreeyay oo deegaanka yimid, isna waa mid ka mid ah nasiibka shuu qabaa. Waxaan leenahay waa ku mahadsan tihiin barnaamijkan Forex-ka wuxuu fursad u noqday dhalinyarada oo shaqo abuur lagu sameeyey. Marka cid walba oo ka qayb qaata shaqo abuurka dhalinyarada waa uga mahadcelinaynaa. Maxamed Muxidiin Saxsaxo, Shabeelle TV, Gaalkacyo.